إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. الله سبحانه وتعالى وهو كتاب كيسم نزل كان نوبو بيانيي وهو البير رسول كن نوليه من إنا قادنه سيدا أو نبي قوليه من أن أفرنه wax kastoo rasuulku naga reebana aan ka harno sidii uu nooga reebana aan uga harno salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. waxa liibaanteenna iyo maslaxadeennu ku jirtaana waa inaan arrimaha noocaase fulinno oo aan ku dayanno nabigoon awaamirtiisa qaadanno, waxyaalaha uu naga reebo idilna aan bilkulliyaba uga tagno. allah hadduu qadaro subxaanahu watacaalaa waxaan ka jawaabi doonaa ama aanu ka waramaynaa masaa'il ku saabsan jaanibka guurka, masaa'ilkaas oo ayagu dad badan oo muslimiinu ay doonayaan bal inay wax ka ogaadaan. inkastoo runtii ay jirto dadka muslimiinta in laga keri la'yahay, adinku waxaad martaan dariiqa allah mara idinku yiri oo nabiga raaca sallallahu calayhi wasalam, oo masalo walboo maanta nusuusteeda la sheego ama siday tahay loo bayaaniyo dadka inta qaadanaysa ee ku qancaysa aad ayay u yaraatay. taasuna waxay noqotay arrin dhibaato badan keentay, waxayna dadku ayagu maalin walba doonayaan bal in la raadiyo diil iyo waxaan diinta meel kulahayn. arrinkaa isagaana arrin loo baahan yahay ma ahan. waxay dadkii garala'ay yihiin habka loo guursado, waxay garala'ay yihiin habka gabadha gurga loo geeyo, waxay garalaayiin sida loola dhaqmo marka gurga inanta la geeyo. inahaas oo idilba waxay ka dhasheen inay dadku ka fogaadeen mabdi'ii rabbi ugu talagalay inay ku socdaan. xuquuqda sawjeynku ay isku leeyihiin ragga iyo dumarka in badan marka laga waramo dadku waxay u qaadanayaan waxa kanu inay adag yihiin diintiina lagu adkeeyey, waxa la sheegayaana waa oo nusuus kale ah. marka laga waramo marka guurka la doonayo sida inanta reerkeeda looga doonayo iyo wax lamid a, ama habka curuuska loo dhigana, waxaad arkaysaa dadkii inay aada uga dhaga adag yihiin oy diidayaan. marka bacdama ay dadku ay mawduuca noocaasa taagan yihiin, waxaa nafsadayda iyo muslimiinta kaleba ugu nasaaxaynayaa waa inaan rabbi ka baqanno awalan, waana inaan nafsadeenna ku qasabno wax walboo alla noo diray inaan nala ka weyn, wax kastoo alla naga reebana aan nala ku arkin, waana inaan nafsadeenna ku qancinno sunnada nabiga mooyaane wax kaloo maslaxa noogu jirta inaan la arag. doono reerka ayada ay ka dhalatay oo wilaayada loo raadsado. wilaayadu waa xaq sharci ah, waana arrin uu leeyahay gabadha wixii ayada markaa mas-uul ka ah. wilaayada midna waa caam, midna waa khaas. wilaayada khaaska ah waxaa ka mid ah wilaayada qofka uu nafsadiisa isagu mas-uul ka yahay, iyo midda uu maalkiisa mas-uul ka yahay. wilaayada qofka uu nafsadiisa mas-uul ka yahay waxaa soo gelaya inuu ilmihiisa mas-uul ka noqdo, ee ninku inanta uu dhalay uu mas-uuliyaddeeda hayo, ee mar walba dariiqa ayada ku wanaagsan uu kula taliyo kuna bixiyo. waxaa loo sardiyaa qofka weliga ah ee inanta mas-uuliyaddeeda qaadaya shuruudda soo socota bal u dhagayaasha aad la yaabteene. awalan waxaa loo shardiyaa qofka asaga ah inuu yahay qof xur ah oo haddana caqli leh oo qaangaar ah. waxaa kaloo shardi ah qofka asaga oo weliga u yahay hadduu qof muslima yahay inuu isaguna muslim yahay. addoon wilaaye ma qaadi karo, qof waalano wilaaye ma qaadi karo, canug sabiiruna wilaaye ma qaadi karo. inanta wilaayadeeda la qaadaya hadday muslimo tahana axad gaalhu wilaayadeeda ma qaadi karo, waayo rabbi qur-aanka wuxuu ku yidhi walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. allah subxaanahu watacaala nimanka gaalada uma uusan yeelin muslimiinta dushooda dariiq,
oo wax ay walaayo u qaadi karaan amay mas-uul ka yihiin malahan. waxaa jooga meesha tamiisaana mar'a muslimaha, waxaa laga yacni inan muslimada ayaa joogta oo guur doonaysa misaalan. markaa waxaa jooga eheladeedii oo diinta ilaahay la birirsan oon ogolayn, waxaa la doonayaa muslimiintu inay kala gartaan waxyaalaha maslaxo loo samaynayo, oo la doonayo in wax lagu maslaxeeyo iyo waxa xaqiiq ahaan diinta ay doonayso. waxyaalaha maslaxada loo samayn karo waxaa ka mid ah gabadha reerkeedi inay bilaadi yihiin oo ay diinta alle aysan ogolayn, oo aysan salaada dukan, oy mujrimiin yihiin ee gabadha laga doono la yidhaha inantiina nasiiya, inantiinaan doonayna hanasiiya. waxaa la doonayaa madaxa in loogu salaaxo la tusiyo, bal in la qadarinayo say usoo dhawaadaan, taasu waa maslaxo. laakiin diintu waxa ay tahay markaad rabtid wilaaya ma qaadi karaan dadkaasu. wilaayada inanta waxaa qaadaya dad islaam ah. axmed binu xambal muxuu yidhi isagoo fasiraya xadiidka uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, mar'ada muslimada ahi aysan safrin ayadoosan la socon maxram, wuxuu yidhi maxramka waxa noqon karaa waa dadka xaaraanta iyo xalaasha kale yaqaane rabbigood aaminsana ka dambeeya, ee nin gabadhiisa marada asturkaa ku caayaya oo midda gafuurka cagaarane lala tumanaya soo dhaweynaya, ee inantiisa markay mara xijaaba qaadata caayaya oo lacnadaya, maxram ma noqon karo? waayo nin walba inuu sarsarooshow doonayaaba. sidaa darteed rijaal maxram noqon karta adduunka inay maanta ku nooshahay lama oga, ilaa iyaroo fara ku tirisa maahane. marka waa inaad ka fiirsataan mawduuca noocaasa. wilaayada qofka qaadaya muslimnimaa loo shardin waa inuu musalliyo salaada dukadow ilaahay diintiisa ogol yahay, macaasibaha ka dhacdo qofku haddii dembi ka dhaco dembiga qofka laguma gaalaysiin karo hadduusan xalilanin, ee waxaa la doonayaa qofku inuu rabbigii aaminsan yahay, nabiga uu dariiqiisa ku socdo, waajibaadka ilaalinayo, khaladaadba ha ka dhaceene. taas ayaa loo shardinayaa arrinka kan. haddaan arrintaan la helin ha ogaadoo meesha laguma hayo wilaayo. inantii marka dadkeedoo dhan hadday wada mujrimiin noqon, maxaa la samaynaya? wilaayada muslimiin baa qaadaysa. qaali islaamiya ayaa qaadaya haddii la helo. haddii qaali islaamiya la waayo sida maanta mujrimiinta qudaadda ah oo kale, waxa qaadi doona qofka muslimka ee dad uxiga ayada oo kale, ama ha noqdo walaal, ama ha noqdo adeer, ama ha noqdo awowe, ama ha noqdo abti. haddii la waayo waxaa qaadaya deriska muslimiinta ah oo ayada deriskeeda ah, sidaas ayaa lagu socon doonaa. waxaad ogaanaysaan inaan loo shardin welinimada cadaaro. qofku hadduu fisqi iyo la yimaado macaasi waaweyn oo khamra cabid ka dhacday ama zina ka dhacday, wilaayada lagama qaadayo oo looma shardiyo welinimada caadilnimo rasmi ah, ee waxaa loo shardiyaa muslimnimo. qofku inuu muslim yahay, qofka wilaayadiisa la qaadaya hadduu muslim yahay weeye. arrinka asagaa in la ilaaliyo ayaa lagama maarmaan ah, oo dadka yacni mas-uuliyadda inanta qaadaya ay muslimiin yihiin. waa markay inantu muslimo tahay, culammada in badan waxay ku tageen inaanu nafsadeeda bixin karin, khayrkeedna aysan bixin karin, wilaayadana waxaa shardi ah inuu dhiibo nin inanta mas-uul ka ah. waayo rabbi qur-aanka wuxuu ku yidhi wa ansixu lyaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. waxa aayadda alla kula hadlaya oo wax u guuriya leeyahay waa nimanka. walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, alla yidhi yacni nimanka mushrikiinta gabdhaha ha u guurinina ilaa islaam ka noqonayaan. sida u alla oranaya ufiriso gabar muslimada oo musalliyada oo jirkeeda qarsato diinta alla ku socota in nin bilaadiina loo guuriyo ee saaxadda sagda dhexe hameennimo qayilaa kusoo gaaraya, ama 24 gasa sigaarka xabadba xabad ku daaraya, amase diinta allaba ka soo horjeeda looma baahna. laakiin ninku hadduu yahay nin ilaahay diintiisa ogol oo salaada dukanaya, laakiin xaaraan uu samaynayo waxyaalo qaladaada ku dhacayo, ayadu hadday rabto waa la siin karaa, laakiin laguma qasbi karo. waxaa laga yaabaa inuu xijaabka caayo leeyahay, balaayada marada weynu waa maxay? hadalkaasuu ku gaalooba oo gabadha muslimadaa kaa ku xirmimayso. marka ha laga fiirsado wa rabbi dadka cabsada ha la noqdo oo ha layska ilaaliyo xaaraanta layska gelayo, xaqu waa inuu sawira loogu socdaa. runtanayaan indhaha laga qarsanin, saan ummadda madaxa ugu saraaxaynay oo yaysan xalalin loo dhahayay oo xigmada xigmaa ku jirta loogu hayay baa xaaraantii oo dhan hadda lagu hadala galay. war xigmada waxaa la yidhaha ma taqaan? xigmo waxaa la yidhaha dadka inaad runta u sheegtid,
laakiin sayba shayga uu ka danayay aad kala hadashid, meelo fudfudud ay ka cararayaan aadan ka soo qaadin adigoo waxyaalihii waaweynay aan kala hadlin, xikmadda laguu sheegaya taas weeye. laakiin xikmadda lama yidhaa waktigoo dhami madaxa loo salaaxo ee rabbi ka cabsada subxaana watacaala. marka waxaa rasuulku yidhi sal allahu calayhi wasalam, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, wax nikaax la yidhaa ma jiraan ilaa inuu weli inanta bixiya mahane. xadiidka axmed abu daawuud tirmidiya ibnu xibaan iyo xaakim baa qoray, waana saxiix, waxaana la anfiyey nikaaxu inuusan sugnaanayn baa lagu sheegay haddii aan weli la helin mas-uuliyadda inanta qaada. marka weliga la waayo waxa la samayn doona waan ogaan doonaa. rasuulka sal allahu calayhi wasalam wuxau yidhi, ayuma imra'atin nakaxat bigayri ibni waliyaha fanikaaxuhaa baabil. haween alla haweenkii guursata weligeedoo ibni nikaaxeedu waa baabil, saddex jeer ayuu ku celiyay nabigu sal allahu calayhi wasalam. fain dakala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha, ninku haddaw dukuulow haweenta jameec ugu tago mehar bay ku leedahay maxaa yeelay farjigeedow xallishay, laakiin mehar ma jiro, nikax ma sugna macnaha, walaakiinse mehar bay ku leedahay. muxuu yidhi rasuulku sal allahu calayhi wasalam, fain istajaruu fasuldaanu waliyu man laa waliya lah, ay inimtanacuu cani zawaad cani taswiid, hadday reerkii gabadhu ka dhalatay ay ka reeb doonaadaan inay inanta bixiyaan oo ay ninka soo doono diintaga ku mahriyaan, waxaa inanta mahrinaya ninka qaaliga ama madaxda ee makaankaa jooga. laakiin halla masaafaysta iyo halala carara ma ahan, waayo rasuulku amar buu ku bixiyey sal allahu calayhi wasalam, nin diin leh akhlaaq iyo dabci fiicanna leh hadduu inanta soo doono oy ayadu raalli ku noqoto waa in la siiya, waa waajib, mana la diidi karo. haddii la diidana odaga hortiisa lagu mahrinaya inanta, waa sharci markaan ka hadlayno. markaan sharci ka hadlayno waa sidaas caado iyo xeero dhaqan soomaaliyeed. haddaan rabo inaan ka hadalno reer hebel baan gabar inanka dogan baanu u dhiganaynaa ku haya, war 14 iyo gabaati baan dhiibaynaa inan na siiya dhaha, sidaasila meeraysta inantana ayadoon booska joogin oon war ka hayn oon ogolaan aabbaheed markuu xoolaha kumanaana la siiyo naani hebel baan ku siiya qasaha uga dhigo. ninka markii inanta la siiyana ha lagu yidhaa warmakaaxo badanta jiido ee sida loo jiidaa ilmataasaa ku dhasho, wa rabbi ka baqra subxaana watacaala. waxaasu guur ma ahan diinta allana ma ogola ee rabbiga idin khalqay ka xisooda xaqa ilaaliya. waxaad ogaanaysaan inaan la ogolayn guurka haddii aan weli jirin, inanta haddaan weli bixinin, inaan nikaaxeedu ansaxaynin. waxaa ku tegay dadka ahlu cilmiga aktarkooda asxaabta nabiga, waxaa ka mida ragga arrintaas aad uga waramay cumar ibnu lkhadaab, cali ibnu abi daalib, cabdullahi ibnu cabbaas, abu hurayra, ibnu cumar, ibnu mas-uud iyo caaishaba, waxayna asxaabta kulligood qabeen sidaa. waxaa ku tegay arrinka oo taabiciyiinta ka midu ayaguna aada u caddeeyey saciid ibnu lmusayab, xasan lbisri, shureeh, ibraahim nakaci, cumar binu cabdilcasiis iyo kayrkoodba. ragga fuqahada waxaa sidaa ku dhawaaqoo ku taagtaagsaday ayaguna ninka la yidhaha sufyaanu tawri, awzaaci, cabdullahi ibnu lmubaarak, shaafici, ibnu shubruna, axmed binu xambal, isxaaq, ibnu xasmi, ibnu abi layla, dabari iyo ninka la yidhaha abu tawr iyo rakalaba. waxay dadkaa muslimiinta isku dabagaleen in inanta weli inuu bixiyo loo baahan yahay oo arrintaas iyadaa la sugo, waana in lagu dadaalo mawduuca asaga ah. gabadha baaliqada oo qaan gaartay nafsadeeda ma bixido, naf kalena ma bixin karto, wilaayada waxaa qaadaya rajul, taas ayaa la doonaya. arrinkaa asaga waad garatay oo waa loo baahan yahay weli in la helo. weliga haddii la waayo waxa la samayn doona waan ogaan doonaa. laakiin intaanan mawduuca weliga haddii la waayo aanan u gudbin, waxaa waajib ah oo qof walba ogaanaya oo rabnaa inaan sheegno, inanta marka la mahrinayo oo la bixinayo waa in laga idan dalbaa, haddaysan idmin oysan ogolaanna meherkeedu ma ansaxayo, taas waa in la gartaa. laba mas'alaba marka maxay noqdaan kuwa lagu qaldayay oo aan diinta meel noga jirin? waa in inanta lala cararo ama layska guursado oo la masaafaysto wax la yidhaa, iyo in inanta aabbeed xoogaa lacaga inta jeebka ku shubto ninka unala siiyo, ninka uu jaydaan yahay ayaduna ay muslimo tahay raadinaysan ka ahayn, balaayada taagan waa labadaa. labada noocaasana nikaaxoodu ma ansaxayo ee rabbi ka baqda subxaanahu watacaala.
waajib weeye inanta in laga idan dalbo. waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi oo ay qorayaan sunanka iyo saxiixaynka bukhaari maahane, at-tayyibu axaqu binafsiha min waliyiha walbikru tustaadanu fii nafsiha waibnuha sumaatuha. garoobtu ayadaa u xaq leh nafsadeeda weliga uga xaq leh, oo macnaha waxaa loola jeedaa haweenta haddii lasoo furay carabkeeda inay ku cadaydo in la guuriyo ma ahaane lama guurin karo oo nin laguna mahrin karo. dad baa u fahmay islaanta garoobta waa layska maarsan karaa, waxaad maqlaysaa waan soo guurnay geedi garoob masaafadii dhanda haye, garoobku waa ka badalaya markay gala, saasay ku leeyihin. war xadiidka fahma oo yaan diintu idinku laabmin in kaa qaboyi, waxaa xadiidka loola jeedaa haweenta haddii lasoo furay carabka inay ku cadaydo ninkaa halaysiyo ma ahay lama siin karo. laakiin gabadha yar oon weli soo guursanay inanta yarta ah idankeedu waa inay aamuso ninka ma ku sii amaanay, ayuu aabaheed yidhi way qosashay way habni weyde inay ninka raalli ka tahay laga garanaya haddayba qosol keenta meesha, laakiin hadday oydo lama sii karo ninka ma doonayso, taasaa la garanaya. midda kale xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray dumarka markaad bixinaysaan haweentu ayadaa jirkeedaee jirkeeda ka idan dalbo ka soo dalba. midda kale haweenka ha loo diro hooyooyinka iyo dadkay ku kalsoon yihiin oy u soo taagi karaan hadalka runta oy qabaan, waayo inantu hadday yar tahay waxaa laga yaabaa ninka ha laygu mahriyo inay afka kala xishooto, waa suuragal inay dhacdo. marka waxaa jira dad ay u sheegi karto iyo gabdho ay ku kalsoon tahay iyo qolo loo diri karayo waxyaala noocaasa, sidaas ila maraa la doonaya. laakiin hadday oydo oy dhulka isla dhacdo oy meesha ka dhaqaaqdo inanta ninka lama siin karo ee ha laga fiirsado inanta bikaarada lala mahrin kara idan la-aan idankuna inay aamustaa ka mid oysan waxba xumaataa ku dhawaaqin. amaa midda lasoo furay waa laasib inay carabka ka tiraan ninka waa rabaa ee halaysiiyo haddaysan dhihinna lama mahrin karayo, aabbeedana ha jooga ama ninkala ha joogo. rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa u timid gabad la yidhaha khamsa binta judaan khidaan, inantaas iyadaa waxay sheegtay aabbeheed inuu soo jeeyey ayaduna ay kahanaysay. nabigu wuxuu yidhi raalli baa yacnii ikhtiyaar baad leedahay ee sidaad doonta yeel, ikhtiyaar baa inanta la siiyey adaguna ma qasbi kara inanta. culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa qasbi karaa hadday tahay inan aan weli la guursan, laakiin waxay shardi ka dhigeen saddex shardi. shardiga koowaad waxay dheheen inanta iyo ninku waa inay xagga diinta iskala mid yihiin, ninkuna waa inuu inantaa u galmo dhinac walbaba akhlaaqda diinta da-da taanig walbaba waa laga maarmaan bay yidhahdeen. maxaa yeelay marka la eegayo dadka inay isku yacnii leedayeen xagga diinta laga eegaa markasta iyo dabeecadda. midda kale labada qofood waa inay xagga da-da iskeeni karaan, maaha inan 19 in la siiyo oday 50 billa caleyg war ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala, looma baana sidaa lagu dhaqaaqo, waayo dhib baa ka imaanaya faa'iida imaan mayso. haddayse inanta iyadu raalli ahayn mana aha inan 19 jira inuu yidhaha waxaan guursanayaa 60 haddaba isagu raalli ku yahay ha guursado, oo inankaa weyn waa la guursan karaa oo rasuulka khadiija guursaday oo inanta waa la siin karaa ninka weyn waase wuxuu marka ay isdoonayaan oy raalli isu yihiin, laakiin in laysku jujubo madaxa laysu geliyo ma ahan. shardiga koowaad marka inanta iyo inanku waa inay isu qalmaan. shardiga labaad waxa weeyaan odaga inanta bixinaya iyo inanta waa inaan cadaawad ka dhaxayn, inantuna ninka la siinaya waa inaysan cadaawad gaara u qabin, markaa awagu inanta waa qasbi karaa bay leeyihin. shaafici baa war nucaasha ka jawaabay, wax daliil oo warkaasu leeyahana ma lahan. runta markaad rabtaan inan nin aysan rabin lama sii karo, bal iska dhaafta hadday ninka ayadu diiddo diin iyo iimaan kastau leeyahay qasabku raac waalidku ma oran karaan, laakiin ayadu hadday nin diin leh oo akhlaaq leh la timaado oo ay reerkeedu diidaan hortoodaa lagu mahrinayaa laguna siinaya. farqiga udhexeeya fiirsada farqiga udhexeeya marka ayada nin aysan rabin laguma qasbi karo, laakiin ninka ay la timin haddow diin leeyahay looma diidi karo, haddii loo diidana horta ayaa lagu mahrinaa dadka diidaya oo ayada wilaayadeeda haya. maxaa yeelay ayadu guurka ayadaa u baahan, ninka ay la noolaan kartana way garan kartaa waxba may ku fahmi kartaa, ninkan baa diin iyo akhlaaq ahaan igu anfacay halaysiyay tiri kusii mayno waa reer hebel baa lagu yidhi, ama waxaa lagu yidhi kusii mayno waa faqiiro xoolama lahan oo inaga yardana sii maayo, ama waxaa lagu yidhi kusii mayno reer kalo qaraado naga dhexaysaa. sheekooyinkaasaa loo keenay diin laguma durin oo akhlaaq laguma durin ee qofki sida kale waa u fiican yahay, laakiin qabiil ahaan baa lagu diidaya. warma annagoo reer hebel oo reer oo landheera langaab guursanayna
saas baa lagu yihi haye, ama waxaa lagu yihi naamaxay maxuu ku heli karaa ma isagaaba guri ku dhigi karo hadda ku haya waxaas kuraasii dibiyada heed baa la doonaya ilaahe. waxaa kaloo la doonaa ma habeenka curuuska soddonka suuqa lala male yaa idin sheega waxa kan waxaas baa ilaa la doonayahe xoolala-aan baa ninkii lagu nacay. inanta hadday ayadu iimaan iyo diin leedahay isla markaa ninkaa way guursan kartaa, waa hadday diin leedahay waa sardi berito inaysan ideeda la safa doonin. waxaa idinkaga digaya banaadka ay xamaasad u hayda oranaya muslimaad baana oo diinta waan fahmay, waxaan idinkaga digayaa nin adunka aad rabtaan inta laydiin diido ninkaa ha isku raacinina berito markaad la joogtaan todoba beri inaa ka soo caroomina waa idin roontaa arrinka inaad ka fiirsataan waa wax idinku haboon, waayo anigu in badan baan arrinta noocaasa inda ku arkay. waxaad yeelaysaa rabbi ka cabsada haddaadnan ishubin oo aadnan yani nafsadiinna aadnan ku kalsoonayn inaad diinta ilaali kartaan reerkiinnu ninkay diidaan idinkuna iska diida, wa haddaadnan ishubin oo aadnan go-aan gaari karin kama dambaysa. waayo qofka muslimka waxaa loo baahan yahay imtixaanka uu isleeyahay waad ka bixin kartaa waa inuu garaa, laakiin waxaad isleeyahay ma furin kartid qasabna aan kugu ahayn ha dhex gelin marka hore, taas ayaa kugu wanaagsan. inanta haddii reerka ay diidaan waxaa laga samaynaya garannay, ayada haddii aan reerku ogolaan inaan la bixin karinna ogaannay. haddaba waxaan wax ka sheegaynaa kolka wilaayada dadka iska ruwaayo waxay ku tageen culimada islaamka aktarkooda wilaayada waxaa iska leh inanta qaraabadeeda xagga aabbaha waxaa iska leh awalan aabbaheed, waxaa iska leh awowgeed aabbaheed dhalay, walaalka ayada la dhashay, adeerkeed inta haddii la waayo wiilka ay eeddada u soo walaalkeed dhalay midka adeerkeed dhalay iyo dadka noocaasa ayaa wilaayada qaadin. waxay culimmadu markaa leeyihiin ka gadaal haddii intaa la waayo iyo inaha kusii dhowdhow oo dhanba inanta wilaayadeeda absigeed waa qaadin karaa, walaalka ku hooyada aha wuu qaadin karaa oon ku aabbada ahayn ee ku hooyada kaliya ah. laakiin markasta wilaayada waxaa iska leh dadka xagga aabbaha ka socdee nasabka ah, nasabka xagga aabbaha ka socda ayaa wilaayada iska leh. sidaas in la garto ayaa la doonayaa. dadkaas haddii la waayo qaali islaamiya ayaa mahrinaya, haddii kuwaasoo dhan la waayo dariska islaamka ayaa inanta bixinaya, taas ayaa la doonayaa. marka inanta weligeedii haddii la waayo shuruuddii welinimada qofkii laga helay oo shuruudda oogsaday masalan aabbaheed weeyaan waa la waayay, maxaa la samaynayaa? wilaayadu waxay u wareegaysaa qofka ayada yani ehel ahaan u xiga halkaa jooga, waa sardi inaan qofka wilaayadale lala xiriirin karin. war dadka islaamka ah ee ayagu inay guursadaan doonayo war waxaad ogaataan walaalayaal inaan loo baahnayn guurku inuu iska dhaco welila-aan, inanta waa in lala xiriira aabbaheed. haddii in lala xiriiraa ay mustaxiil noqoto ama ou dhinto waa in lala xiriiraa walaalkeed, haddii lala xiriiri waayo ay adkaato awowgeed baa ka horreeya walaalka haddii la heli kara ha lala xiriiro, awowgii haddii la waayo adeer ha lala xiriiro, dadkaas gabadha ehelkeeda oo aada ugu dhow in lala xiriiro hadday mustaxiil noqoto ama la waayo qof kale dad u xiga ha la raadiyo. sidaas ayaa la doonaa in lagu socdo. waa sardi dadka wilaayadaas qaadaya oo lala xiriiraya inay muslimiin yihiin, gabadha aabbeed haddaw taariga uusan salaada dukan lala xiriiri maayo, haddaan walaalkeed dukan lala xiriiri maayo, salaada allah haddaysan dukanba oy diinta alla ka soo horjeedaan ee dadka ehelkeeda kamida kuwa salaada dukadoo diinta alla ogol ayaa lala xiriirayaa. sidaas waxaa laga garanayaa nusuusta ee ha lagu socdo oo allaha laga bogo subxaana watacaala, haweentana welila-aan iskama mahadsanto ee rabbi ha laga bogo subxaana watacaala. haddii inanta la waayo dadkii wilaayadeeda lahaa ama ay fogaadaan ee lala hadlo ee ay wilaayada qof kale u wakiisaan way bannaan tahay. waxay isku waafaqeen culimada islaamka kulligood xaqad walba oo qofku isaga uu samayn karo inuu qof kale u wakiisaa way bannaan tahay, oo inan wilaayadeed qofkii lahay hadduu qof kale ku wareejiyo ee uu yidhaa inantaasu ninkay kuu keensatay raali ka tahay sii ee uu yidhaa asna waan kaa aqbalay wilaayada qofkaasee mas-uulkaa oo qaaday nikaaxuna wuu ansixayaa haddii sidaa lagu mahriyo. marka arrinka noocaasa in lagu socdo ayaa la doonayaa,
wakiilashada dadka la wakiilanayo waxaa loo shardiyaa inuu nin yahay, waxaa loo shardiyaa inuu caaqil yahay, waxaa loo shardiyaa inuu qaangaar yahay, waxaa loo shardiyaa inuu xur yahay, waxaa loo shardiyaa dadka wilaayadeeda la qaadaya hadday muslimo tahay inuu ninku muslim yahay wilaayada qaadaya oo la wakiilanayo. intaa wax kamid a haddii la waayana guurkii wuxuu noqonayaa mid derbiga ka dhaco, waxba ka jirin. aada iyo aada bay u dhibaato badan tahay arrimaha maanta ka jira xagga guurka, waayo guurkii wuxuu noqday mid asaga dhan u qaab daran oo aan diintaba waafaqsanayn. sidaas ayuu noqday maanta. siyaabaha uu ku noqday waxa ugu horeeya, inanta iyo inanka isdoonaya marka horeba xagga diinta iskuma doonaan, ee waxaa laysku doonaa xoogaa xoolaa iyo inantoo cagaaran iyo waxyaalo kale, ee diin in laysku qadariyo way dhimatay. taas waxaa ka ratimay guurka asagaa inuusan sharcigaba waafaqin. midda kale dhibaatada kaloo timid waxay ka timid xagga waalidka. waalidkii waxay noqdeen kuwa dhib badan oo khayrkooda uu yaryahay. inan markaad ka doonata reer, hadday diintaada iyo islaamnimadaada iyo wanaagaaga ee yaqaaniin markaad u tagto u kuleeyahay, odayaal baa la siiyaa inanta odaya ikeen, war inanta maoradaa guursana mase inaad guursanayo odaya waaye, ma inanka inanta kaasoo doona siidi, war odayaasha la hadlayaahay waa dal khayr darray oo dhan, yacni khayrkao dhan ka fogaaday oo khayr darro ku sifogay. ha inanta odayaal baa bixiya, odayaalna way doonan baa lagu leeyahay. war xaggee laga helay inan ay odayaal dhaqaan? nin baa dhaqaya inanteed, aye inanta se eebaheed baa mas-uul ka eebaxiya, xaggee ka keenta waxa kale? waa arrintan diintu xaggey ku qortay? lama hayo, waa caado jaahili oo meel ay ka timan aan la garanayn. haddii marka aada alle aada odayaal geyso inantii lagu siiyo, maxaa lagugu odhanayaa? waxaa la leeyahay aawa lacagtii sooriyada, aawa tii gabaatiga, aawa tii abtiga, aawa tii islaanta kaga dhalatay, xaggee laga keenay? yaa yidhi dadka iibsada. rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, saddex qofood ilaahay lama hadlo dambiga maan uma dhaafo cadaab aliimayna leeyihin. saddexda qofood waxaa ka mid ah qof xur ah, axad kii iibsadee lacag inta kala baxa lacagtaa cuna alla naxariistiisa ma arko leeyah. haddaba dadka ama ragga gabdhaha laga soo doonay ku xiraya intaas oo dhaqaalaa in laga bixiyo inanta ay dhaleen inay iibsadeen ha ogaadeen, oy lacagtay ku iibsadeen cuneen ayna xaaraam tahay. ama ninka inanta guursanaya waxaa waajib ku ah reerka uu inanta ka guursanayo inuu u dhaqaalayo sida waalidkii oo kale, hooyadii iyo aabbihii. waxa uu heli karaa asagaa siinayo ay waajib ku tahay, laakiin xoolaha aada hablaha ku xiraysaan laydinka soo doonay, odayaashow ka tanajula, haddaad diin leedihiin allana aad ka cabsanaysaan. haddii kale waxaad ku haydaan sooriya la bixi jira iyo gobol gabar laguma bixiyo aan lacag lagu bixinayn sidaa dhaha. waayo waxaan maalin walba maqlaya iyadoo la leeyahay ha gobol qallalan inan laguma bixiyo, haye yaa ku yidhi gobolka soo qoydiya ku daadiya haddaad qoyaan doonaysaan. haddana sharciga islaamku sidaa ma ogole eh arrintaa hala iska joojiyo. ninkii asagu inan guursada waxaa ku wanaagsan inuu reerka ixtiraamo, wuxuu heli karana uu u qabto sidau aabbidii iyo hooyadii u dhaqaalaynayo oo kalena uu u dhaqaaleeyo. taas waa xuquuqda laysku leeyahay. laakiin midda ku saabsan dhaqaalaha aan ka soo warannay oy odayaashu gabdhaha ku xirayaan, taasu xaaraam weeye, sharciguna ma ogolaa. ee sida diintu tahay aan u dhaqanno allana aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. inanta marka la bixinayo waxaa la doonayaa ninka la siiyo inuu kufu yahay. kafaa'ada uu islaamku ogol yahay waxa weeyaan xagga islaamnimada, maxaa yeelay islaamka dadkiisu kulligood waa walaalo, axad walba oo muslimiinta ka mid ahna axadka kale laa'iq ayuu u yahay inuu guursado lana noolaado. rabbina qur-aanka wuxuu ku yidhi asagoo noo caddaynaya muslimiintu inay sinan yihiin oy isku kuf yihiin, innama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ayaga oon baa walaalo ah. sida ay xaqiiqad u tahay rabbi ma kala qaadin ee wuxuu noo sheegay mu'miniintu inay walaalo yihiin. haddaba niyahu muslimka ahu haddii inantaada uu soo doono wiil islaam ah oo akhlaaqdii iyo diintii wax lagu dhaqi laheed lah, ha ku xujaynin qabiilnimo iyo xoolo haddaad iimaan leedahay, maxaa yeelay mu'miniintu waa walaalo.
ninyahow muslimka adiguna inanta aad guursanaysid waxa aad ku raacdaa ha noqdeen iimaanka iyo wanaagga iyo siday diinta ugu socoto, inan yahay muslimada adiguna ninka aad raacayso ha noqdo waxaad ku raacdaa inuu diinta ku fiican yahay uu dabciga islaamnimada leeyahay. taas ayaa la doonayaa. haddaad fuli weydaan ka bixi maydaan ciriiri iyo dhibaato. allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi asagoo la khidaabaya dhammaanba muslimiinta, fankixuu maa daaba lakum min annisaa. rabbi wuxuu noo sheegay inaan dumarka ka guursano wixii annaga dib noo ah oo idil, haweenkii lama kala qaadin, qabiil looma qaybin, midabna looma qaybin, ee kulligood waxaad adigu yani aad doonaysid inaad ka guursatid oo sharcigu ku ogolaaday ayaa laguu sheegay. haddaba muslimiinta u dadaala oo rabbigii ka cabsada oo asyaada kala joojiyo derbiyada la wareegaysaan, jawaab ayadu ah muslimada oo aada u hagaagsan ee xafiifada ah, ninka faasiqa laguma dayi karo, haddaysan ayadu raalli ka ahayn laguma igdaari karo. faasiqa iyo faasiqada way isguursan karayaan hadday isdoonayaan, laakiin qof asagu wanaagsan oo iimaankiisa oo muuqanayo iyo qof xisbi iyo maxaasi waaweyn lagu arkayo in laysku qasbo lamo. qur-aanka wuxuu ku yidhi walmu'minuuna walmu'minaatu bacdun awliyaau bacdin, ragga iimaan kale iyo dumarka iimaan kale gabarkood gabarka kalow ilaaliya yaad u yahay, waa qof is-ilaalinaya oo isdallaya mar kastaba. sidaas ayuu allah yidhi subxaanahu watacaala mu'miniintu ayagu oon baa walaal oo wanaagga ku wada socda. kafaa'ada la fiirinayaa waa xagga istiqaamada iyo xagga akhlaaqda. shaqada lama fiirinayo, waxyaalaha ay fuqahada gabarkood yidhaahdeen nasabka waa la eegayaa, carab iyo cajam, sancada waa la eegayaa, sanaadnimada waa la eegayaa, daliil looma hayo. waayo rabbi qur-aanka wuxuu ku yidhi ina akramakum cinda allahi atqaakum, qofka idinkugu karaamada badan waa qofka idinkugu cabsida badan leh. axad axad ka karaamo badan ma jiro ilaa cabsida alle ma ahane. cabsida allena waxaa la yidhaha qofku inuu duso xaqa uu alle kuleeyahay iyo xaqa ay dadka iyo makhluuqa kaleba kuleeyihiin. qofku waa inuu xaqa rabbi guto, xaqa bani aadamkana guto, markaas ayuu taqiyay allana ka cabsaday. rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiid xasana oo tirmidi ku sugan ku yidhi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa fankixuuh, u guuriya haddaw idiin yimaado axad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli laga yahay. haddaad samayn weynaan takun fitnatun fi lardi wa fasadun kabiir, dhulka waxaa ahaanaysa fidno iyo balaayo iyo fasaad weyn ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. war dadka islaamka ahow rabbigiina ka cab oo u dadaaloo nin diin iyo akhlaaq leh haddaw yimaado inanta ha la siiyo. rasuulka sala allahu calayhi wasalam waqtigoo joogay waxaa dhacday ninka lagu magacaabo abu qulayfa in uu guursaday inanta la yidhaah Hinda binti Walid. ninkaasu wuxuu ahaa nin ay xoreeyeen reer Ansaareed. inanta uu guursaday waxay ka mid tahay qabaa'ilka ugu sharafta badan Quraysh. ninka Bilaal ibnu Rabaax la yidhaah wuxuu guursaday ninka la yidhaah Cabdiraxmaan Cauf walaashi. halkaas waxaad ka ogaatay inaan loo qaybin karin dadka carab iyo cajam xagga nasab ahaanta oo aan lagu kala duri karin. laakiin qofku haddaw diin leeyahay waa laga guursan. cali bin abi daalib ayaa la weydiiyey oo la yidhi dadka balka waran ma kala sharaf badan yihiin? wuxuu yidhi annaasu bacdum atifaau bacdin, dadka gabalkood gabalka kale kuf ayuu u yahay. carabtooda iyo cajamtooda, quraysigooda iyo haashimigooda waa isla mid hadday islaamaan oy alla rumeeyaan. marba hadday muslimiin yihiin oy iimaan leeyihiin wax lagu kala qaadi kara ma lahan, ayuu yidhi cali. sida adilada laga garanayana waa noocaan. culummada ayagu nasabka ka hadlay oo yidhi dadka gabal isuma laa'iq ahaan waa la doonayaa labada qofood in la eego bal inay wada noolaan karaan xagga akhlaaqda. laakiin waxaan qabiilka la yidhaahdo iyo waxyaalaha kale guurka lagu xiray ha laga saaro oo rabbi ha laga boqo. rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey nin kastee diin iyo dabeecad wanaagsan leh, gabar diin iyo dabeecad leh hadduu soo doono in loo diida inaan loo baahnayn. xaqiiqada marka la daraaseeyana xaaladdu sidaa weeyaane, bal ku dadaala oo rabbi ka cabsada.
inanta marka la naariyo ka gadaal waxaa la doonayaa in dariiqa saxiga la maro. marka la guri geynayo, masaa'ilka maanta ugu darana waxaa ka mid ah gurigeynta gabadha. sida inanta loo guri geeya waa si aan diini ahayn badanaaba. rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu warbixin ka dhiibay awalan maharka. maharka waxaa la doonayaa inantu leedahay in la ilaaliyo. allana qur-aanka uu ku yidhi wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla, dumarka mahartooda siiya siin, ha ku addoonsanina, hana ku dhibinina. inantana wax walbee xoolo noqon karaa. oy ayadu jiraa mahar ha la iiga dhigo, ninka guursanaya hadduu raalli ku noqdo mahar way noqon karayaan. waxyaalaha maharka noqon karo waxaa ka mid ah inay inantu tidhaahdo ninku intaas oo kutub ha i baro, ama qur-aanka ha i baro, amase shayga nuuxaasa ha ii sameeyo haddaan shaygu mustaxiil ba ahayn. maharka in la qaaliyeeyo waa karaahiya, waa arrin laga fiican yahay, waayo rasuulku wuxuu yidhi acdamu nikaaxi barakatan aysaruhu nucana, waxaa nikaaxa ugu barako weyn midka ugu fudud xagga nucamta oo loola jeedo takaaliifta ka imaanaysa. waa inaan maharka qaaliga laga badin. haddaba waxaan usoo jeedinayaa banaadka muslimaadka ee doonaya hadda ka gadaal inay guursadaan. kuwii guursaday xaaladoodu dhammaatadee, kuwa hadda doonaya inay guursadaan maharka iyaysan qaali ka dhigin. maharka ha ka dhigeen shay macquula oo intifaac ayuba u leh. markaad oran lahaydeen bo yacni hanala ku mahriyo intaas oo kun oo dollar ama lacag ahna, waxaa idinkaga fiican inaad isticmaashaan sheeyaal sahlan oo intifaacooduna uu aad u badan yahay. laakiin waxaa maalmaha dambe dambeeyey oo dumarkii laga helay inay inantu tiraado xoolo badan ha laygu mahriyo, si ninka haddaan u kala tagno aan xoolo badan ugala haro. haddaba xaaladaas ayadaa ha ku fakerinina khayr ma lahane. waxaa laga doonayaa ninka muslimka ah markuu inanta mahersado inta uusan ayada la kulmin, uusan jirkeeda wax ka mida taabanin, inuu meherka qayb ka mida sii siiyo, sida ku sugan cabdillaahi qorayaan abu daawuud iyo nasaa'i. rasuulka sala allahu calayhi wasalam cali ayuu amar ku siiyey inuu faadimo sii siiyo xoogaa xoolaa intuusan jameec ugu tegin. wax meherka ka mida waa in inanta loo sii hormariyo, waana sida sunnada ah ee waajib ma ahan, wayna wanaagsantay in arrinkaa lagu socdo. maharka waxaa la doonayaa inanta inaan lagu dhibin ee waa in hore laga siiyo haddii loo heli karo. hadba ninku sau heli karo waa inuu usii bixiyo. marka ha ka gadaal xoolo ayadu ama ha ka dhigato ama ha sadaqaysato ama ayadu ninkeeda ha siido haddana mar kale. laakiin dabeecadda ay qabaan dumarka soomaalidu waxa weeye dabeeca dhib badan. maharka in la siiyo maayo ogola inta la qaboo la rabo. maharka haddii la siiyana in la furayay u haystaan yaqayso xisooda. xoolaha adinka iskaleh ka qaata nimanku inta idiin ogoliyin yaysan idinkala goyne. waa idinku fiicanta inaad sidaa yeeshaan. ninkii guursada oo doonaya inuusan maharka bixinna rabbigii wuxuu hortegi doonaa asagoo zaani ah. waa arrin aad iyo aad u liidata. marka bal aan lagu dadaalo xaaladda maharka, yaana la adkaynin. maharka sirta ah waa inanta loo guursaday khudba sirada ah. hadday laba qofood ku heshiiyaan inay gabadhaysi siiyaan oo xaqa kii dhaco, oo markaa laysu dardaarmo inanta inaan la sheegin in la guursaday, inantana aabbaheedba bixiyey, waxay culimmadu leeyihiin siday u badan yihiin nikaaxaasu waa fasaxmayaa mana ansaxayo. marka khudba siraba hasha la yidhaaho way u dhammaatay duurna ma aha ee iska deeya. inantii doonaysa inay guursato iyo ninkii doonaya inuu inankaa guursado, nikaaxa public ha ka dhigeen hana la ogaado inanta in ninkaasu guursaday. marka la doonayo hadday doonaan doonidda way qarin karaan, laakiin markay arrintu gaarto waa inay public ka noqotaa oy dadku ogaadaan oo lagu sheekaysto inan hebla min hebel ayaa guursaday si aan loo soo haweysan. marka walaalayaal, islaamka ilaaliya, xaqu wuxuu idin dirayana ha ka tegininna. waqtigaa waxaa la doonayaa ka gadaal inuu ninku diyaar garoobo oo u diyaar gareeyo inanta guri. waxa la yidhaah jihaaj ayaa loo baahan yahay. jihaajka la sheegayaa waxa weeye ninku inuu diyaarsado guri uu inanta kula noolaado. waxaa nasaa'i ku sugan
rasuulka sala allahu calayhi wasalam jahasa faalima, faalima ayaa u diyaariyey khamiil oo maro faransan ah iyo yani baharka la yidhaha sibra, waxa uu kale u diyaariyey gogol, waxa uu u diyaariyey nabigu barkin, waxyaalahaas ayaa u diyaariyey xuruurkeeda ku kabay. Waa inanta uu isagu dhalay sala allahu calayhi wasalam. xadiis macnaha tusinaya Nasaa'i baa qoray. marka waxaa la doonayaa in la diyaariyo guri diyaarin sharci ah. diyaarinta sharciga waxaa la yidhaha wax kastoo gurga looga baahan yahay oo alaab ah oo firaas ah oo aaladda wax lagu cuno ah, ninkaana laga doonayaa inantana say kamida lama su-aalayo. laakiin reerka inanta waxaa laga rabaayo muslimiinta inay ninka taageeraan oy wax la hagaajiyaan ay wax u diyaariyaan. waa diyaar garaynta sharciga ah. ama kuraasta waaweyn ee guryaha la dhigayo iyo derbiyada qadiifadaha lagu dhejinayo, diinta islaamku meel ay ku sheegtay ma lahan. diyaar garaynta waajibka ah oo ninka laga doonayo waa alaabta wax lagu qunayo iyo firaashkii lagu seexan lahaa iyo aratirkii la huwan lahaa iyo waxaan gurga looga maarmaynin, waxyaalahan derbiyada lagu xalaqayo iyo khadiifadaha lagu dhejinayo ama la goglayo wax loo baahan yahay oo laazima ma ahan. marka waxaan ku waaninayaa iyo dadka isguursanayo idilba, asyaa aan diintu waajib idinkaga dhigin dadka waajiba uga dhiganina, waxyaala aan diintu idiin dirin adinku haysu dirinina oo rabbiga idinsada waa laga kari la-yahay arrinka asagaa sababkii islaamka ahaa. axadkii boqol ku heli karee maanta isagu guursanaya waxuu jecelyahay boqolka inuu ku isbaysteeyo gurgiisa, laakiin walaalkaa muslima ha kugula guursado iyo reer walaalaha oo dhibaataysan ayaa jira barsii laga sakari maayo. inanta maanta la guursanayo iimaan kale ee qur-aanka xidirisay oo saxiixayn iyo sunan garanaysa ama diinta in badan taqaana ilaa in yaroo alla u naxariistay maahane, waxay leeday alaabta la iidhigayaasay u taallaa. waxaka aniga laayi qiimo ahan gabdhaha waalkeeya looma dhigo ma ka maqlaysin, walaalow haddaad lacag badan haysatid lacagta qaybiyo bar walaalahen ayaa masaakiina si annagana guri lagu filan oon ku hoyo karna noo samay. inaan iimaan iyo diinu jirin bay taasu daliil u tahay ee dadku ay diintii gabadha qaateen gabadha ka tageen. ka fiirsada xaaladaha lagu sugan yahay, ha u qaadanina inay arrintu tahay inaan diidayo in inanta la wanaajiyo wax fiican loo dhigo ama la qurxiyo. waxaa loo baahan yahay qof haddii ilaahay nicmo siiya nicmada in laga arko, laakiin nicmada araggeeda iyo israafka kala garta. dadka maanta jooga waxaa laga yaabaa curuuskooda inay ku baxdo intaas oo kun, todobada beri oo ugu horreynana waxay gurga ku cunaan ay waayaan. taasi madiin baa marka waa samaxay. maxaa loola jeedaa kuraastan waaweynanka badan oo gobolkood boqol iyo konton ay ku fadhiyaan oo kun oo kenya mari ah amase saddex kun oo dollar maxay qaban doonaan? ma ninka iyo haweentaa isku jeclaanaya ma waxba idiin kordhinayaan waa maya? waxaa idinku wanaagsan inaad rabbigiin ka cabsataan subxaanahu watacaala oo sayaalka lagama maarmaanka aada samaysataan, dhaqaalaha kalena aad waxna adinku isticmaashaan oo meel dhigataan, waxna aad walaalihiin siidaan haddaad dad muslimiin oo iimaan iyo diin la tihiin. waayo rasuulku wuxuu xadiid ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii isagu dhere ku seexda dariskiisuna baahan yahay ee og iimaan ma lahan mana irumayn. haddaba waxaad ogaanaysaa walaalaha oo dhibaataysan haddaad og tahay oo aad adigu gurgaaga quruxda ka badisay xoolahaasna aad wax ka siin kartay, ogow oo iimaan ma lihid. waxaa la yidhahdaa wax diin iyo wanaaga ma ahan ee rabbi ha laga baqo subxaanahu watacaala. qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu ku dadaalo siduu gurgiisa u wanaaji lahay una diyaar garayn lahaa. waxaa u bannaan ayuu yidhi maalin ninku inuu ku intifaaco waxyaalaha uu haweentiisa usoo diyaar gareeyey. waqtigaa ka gadaal waxaa laga doonayaa ninka nafaqada. nafaqada waajib ayay ku tahay ninka, waxaana nafaqada la yidhaah waxa ay sawjadu u baahan tahay oo cunto ah oo guri ah oo daawo ah oysan ka maarmi karaynin iyo khaadib u adeega marka ay dhibaataysan tahay. waayo muslimiintu waxay ogol yihiin in inanta loo sameeyo khaadim muslim ah. khaadimad waa gabar muslimad ah, khaadimad waayaan ma aha nin khaadim ah. haddii gurga nin ka adeego haweenta oo u shaqeeyo waxa ay noqon doonta lama oga arrintu. iska ka fiirsada arrinta ayadaa
waa in khaadimo la samayso. hadday khaadimadu gabar gaalaa noqoto, waxaa laga doonayaa inanta muslimadda inaysan gurgeeda faraha ka saarin, inaysan horteeda isku qaawin. waxaa laga doonayaa inaysan alaabta waxyaalaha la dahirayo oo nijaasadu gaartay ii dhaqaysan dhihin. ashyaa badan baa laga doonayaa. ha laga fiirsado allah laga boqo subxaana watacaala. nafaqadana ninka waajib bay ku tahay inta uu wadu leeyahay, waayo rabbi wuxuu yidhi liyumsik min sacatin min sacati waman qudira calayhi risqu falyumsik mima aataahu allah laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha. axadkii ilaahay wusci siiyey wuscigiisa waxa ka bixiyo, qofka lagu ciriiryana intuu heli kara ha bixiyo. nafta laguma mashaqayn waxay karta mooyee wax kale ah. saas ayaa la doonayaa in lagu socdo. rasuulku wuxuu xadiid muslim ku sugan ku yidhi allah uga baqa dumarka, walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. dumarkana waxay dushiina kuleeyihiin inaad arsuqdaan iyo inaad arati u labisaan oo si macruufa oon israaf ku sugnayn iyo ciriiri aad u samaydaan. ragga gabal waa buqaraa, xoolo badan bay leeyihiin, waxay sameeyeen arrin cajiib badan. islaanta ay qabaan casa iyo gado waxay ku duuduubantay maro baati ah, waxay isaga bedesha ma heli karto. hadday tiraa mare ii soo imina anagu qaylin kugu filana ayuu ku odhanayaa, war islaanta alqabsi mari ay hortaada ugu xaragooto iyo barafuur ay adiga isugu kaa sugto iyo waxyaaba isugu kaa dhalaalida u samay. marka ilaahay iqtisaadigu siiyo oo waxa ciriiri ha ka dhigin. waxaana laga doonayaa inanta muslimadda oo la guursaday dharka quruxda badan waxyaabaha carfaya ninkeeda keliya inay tusto. laakiin maanta maxay samaynayaan? baati shan sana ka hor lasoo gaday oo shan meelood canjeera uga taallo ayay markay ninkeeda la joogto xiran tahay. dubku bixiinadaba u fiirso, suuqa markay aadayso kaba armaajada meesha ugu sarreyda laga soo bixiyey, iyo malqabad xumoo dhalaalaysa, iyo dirac la yidhaah diricii jabuuti, iyo garbasaasa janabada kaa taagnaataaday soo xiran, suuqa ayay aadi ayadoo carfaysa u geysa sami u laafyoonaysa lala yaabo oo yaad isu qurxinayaa kii ku raada ka tagtaye. waa maxay waxa kan? waa rabbi ka baqa subxaana watacaala. waxaa laga doonayaa banaadka muslimaadka ah oo ayagu diinta qaatay oo jirkooda qariyey, marka nimankiina la joogtaan shikooyinka derbiyada saarta marya ququruxoon oo khafiifa irta. saasaa la doonayaa. laakiin ma aha inaad ninkaadii la joogtid rag ajaanibuna aysan meesha joogin oo maantada jawaabkii dusha saaxib kuu saaraya. lama baahno. haye, waa inaad dhididka iska soo dhaqdid, isi soo nadiifidid, arati qurxoon iratid, hortiisa aad ku laafyootid. taas baa la doonayaa. sowsa maa kale ninkaan u haweysan ood adugu u qancidid. taas ayaa lagaa doonayaa. waa kaasi badan laga helo hablihii islaamka ah iyo rijaashiiba way wararkan sheegayno oo diinta islaamkay u dirayso. arrinaad u adag weeye. waxyaalaha cajiibka badan bayna ka mid tahay ninka iyo haweenta qaba inaysan israadi garan karin, waa inay isqanciyaan oo inantu ninka u xaragooto oo isagu u xaragoodo oo qofba qofka kale raali garaya. sharcigu isagu odhanaya waa noocaa. inantu waxay nafaqa ninka ku yeelanaysaa markii dhowr shardi la helo. shardiga koowaad waa in uu caqad ku dhaco iyo nikaax saxiixa. shardiga labaad waa inay nafsadeeda u sallinto oy tidhaahdo jirkayga waan ku ogolahay. shardiga saddexaad in lagu oo ku istimtaaco waa inay suuragal tahay. midda kale ninkeedu meeshii uu yidhaah ii raac waa inaysan ka diidin. dadka lagu istimtaaci karaa waa inay ka mid tahay ee haddii maxalkii go-an yahay oo farjiga balaayo kale ku aadan tahay ama mashaakil kale uu jiro ama inantii aysanba u dulqaadan karin in lagu istimtaaco, taasi mawduuc gaara wey. nafaqo ma yeelanayso. nafaqada waxay inantu ku yeelanaysaa shuruuddaa in la helo. rabbi ha laga cabsado xaqa dhab ha loo garto. masaa'ilka ay dadku jecelyihi in marada lagu dado ha laga qaado dadka, si dhaba ha loo ogaado xaqana sow yahay ha loo ilaaliyo. arrinkaasi waa wax annaga nagu wanaagsan. asxaar baral marka uu dhaco ee xooluhu ay qaaliyoobaan waxaa la doonayaa nafaqada inuu ninku inanta u bedelo oo u hagaajiyo. waxaana la doonayaa marka jamaac laysugu tegayo in magaca ilaahay la xuso oo la akriyo ducadii. saasay daadku uga faa'iidaysan. waxaana la doonayaa inta jamaacu socdo inaan halkaa lagu sheekaysan sida wanaagsan, waxayna culummadu sheegeen inuu xaaraam yahay arrinkaasu. waxaa la doonayaa nusuusta in la ilaaliyo, wuxuuna ka mid yahay hadallada maalaa yacniga in meelaha lagu sheekayso. waxaa laga doonayaa ninka inuu haweenta uga tago maxalkii loogu talagalay in looga tago kari ah. arrimaha bal ha la fuliyo oo rabbi ha laga baqo oo yaan sharciga lagu cayaarin.
waxaan doonayaa masaa'ilkii aan ka hadlay inaan gabangabo ku sameeyo. waxaan usoo daba marinayaa masalada la yidhaah waliimada. waa markaa curuusku dhacayo waxyaalaha loo baahan yahay. waliimada lagu sheegayo waxa weeyaan ninka iyo haweenta marka laysu guri geynayo ama laysu maariyo raakin la sameeya la yidhaah waliimatu lxursi. culamada islaamku aktarkoodu waxay leeyihiin waa sunno, waxayna u daliishadeen nabigu cabdiraxmaan bin cawf waxa uu ku yidhi awlim walow bisaatin, waliimo samay riba allaha ka dhigee. waa xadiis saxiixa, laakiin culamada waxay yidhahdeen qaarkood waajib weeye oo nabigu amar bau ku bixiyey weligiina kama tegin. waxaan doonaynaa dadka islaamka ahow waliimatul cursiga waxuu nabigu ku samayn jiray in maanta wax ka mida lagu sameeyo. waxaa la noolaa haddaan sakariya la galin oo aan sagaal jibi loo soo yeerin oo aan meesha ciyaal isagoo dhan isugu imaanin inaan gabadha la aroosin, war arrintu saa ma ahan. curuusyada gabal waa in timir lagu bixiyo, curuusyada gabal waa in muufo iyo marag lagu bixiyo, gabal waa in ari lagu qalo, gabal waa in lagu dhiibo raasin kale, gabal waa in xalwo keliya lagu bixiyo. taas ayaa la doonayaa. israafkana waa in layska ilaaliyo. waxaa kaloo la doonayaa waxa weeye sida uu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, laa yaakul dacaamaka ilaa taqi, curuuska waa inaan loogu yeeri qof aan taqi ahayn. sharciga islaamku saas u odhanayaa, waayo cuntadu labay u qaybsantaa. mid waxaa la yidhaha dacaamu lxaaja, waa qofka dhibaataysa in wax la siiyo. axad kastoo beer qoyanle waxsiintiisa ajir baa laga helayaa taa. ama dacaamka fadiilada iyo wanaagga loogu talagala iyo farxadda dadka rabbi ka cabsada maane dad kale in loogu yeero looma baahna. haddii loogu yeero xaaraan maahan bay culimmadu leeyihiin, laakiin nusuustu warkaa way ka soo horjeedaa, yaan la samaynin. wixii adigu iska yimaada yaan laga eryin, laakiin dadka loo yeero dadka alla ka cabsadee masaakiinta ee muslimiinta waa inay noqdaan, iyo dadka ayagu khayrka leh. waxay kaloo culimmadu sheegayaan inanta reerkeeda iyo inanka reerkiisa wax ka mida booska way imaan karaan, laakiin waxaa la doonayaa dad alla yaqaan oon munkar kordhinay inay yihiin. maanta arrintaas ayadaa waa lala-yahay. dadkiina xaaladaa ka qaali noqotee diin gacanta kuma hayaan say u badan yihiin. oo haddaad tidhaa waxayaan la samaynin, waa dhib badante lama yeeli karo un baa kaa soo horrayda. haddii arrimaha laysku dayiray waxa alla wou fududayn lahaa subxaana wa tacaala. rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida bukhaari iyo muslim ku sugan, haweenkiisa midda ugu badnan waliimada loo sameeyey zaynabo ayay ahayd, hal riya ayaana laga qalay. saasay arrintu ahayd. adinku bintu jaxsha iyo wax lamida rijaalka maanta joogta rasuulka miyaad gaartiin? war rabbi ka cabsada oo alla ka baqda oo wax yar waliimada ka dhigo ha ku israafinina. haddii ilaahay arsaaq badan idin siiyaan waxa iriiri ha ka dhiganine wax dadka kala gaala oo aan la daadinayn oo aan israaf iyo xadgudub ku jirin ka dhiga. taas ayaa la doonayaa. labaatankan gawaari ee laysdaba dhigaya ha la joojiyo. inanta gaari ha lagu qaado way fiicanta iyo gabdho kale waa la samayn karaa, laakiin waa in owqaadaha qaarkood lagu tilaabsadaa gabar muslimada in gurga lagu aroosinayo loo lugaysiiyo, si halkaa loogu muujiyo tawaaduc iyo wanaag aana u noqonin dadka adduunyada caabudaya. maanta lama samayn karo. ninka waxaa lagu soo qaadaa san gaari, inanta waxaa lagu soo qaadaa 22, bar waxaa soo raacaya dad faasiqiina oo fujara ah oo alla ka cabsada. war waxaa kan diini ma ahan. dad walaalaha oo muslimiina hadday gawaari haystaan oy kugu saacidaan lacag la-aan laa ba'sa bih, laakiin lacagtan tagaasida lagu kiraynayo diintu idinma jirin. hana u qaadanina inaan idinku adkaynaya xaqaasaatan odhanaya ilaahay dadka xadgudboo mushrikiinta ma jecla. muslimiin walaalihiina ayaa jeelal ku jirta, gabal ayaa araran, ilmo agoona ayaa jira, ku bixiya ha ku cayaarinina xoolehe. waa hadal khayr doonaysaan. haddii kale waa inxuruusayna wax warka dhigta. waliimada goormaa la bixiyaa? waqtiga xaqad ku dhaco oo mehar ku dhaco agteeda, amase marka inanta la guri geynayo. waa amar waasica, dadka waxaa u banaan marka inanta la maharinayo, marka la guri geynayo, ama caawoo kale in la guri geeyo berita la cuno, intaasoo idinba way sugan tahay. waa macnaha waqti gaara oo loo xadida lama samayn. marka meher ku dhacaya ha noqoto, marka la guri geynayo, ama caawo inanta la guri geeyo beritoo kale la cuno, sow nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. waliimatul cursiga qofka looga yeero ina wajiba waajib bay ku tahay, waayo rasuulku xadiis saxiixa ayuu ku yidhi man taraka dacwa faqad casa allaha wa rasuula, wacidda qofkii ka taga allah iyo rasuulkiisa waa caasi ajiiba. marka waliimada in la ajiiba ay waajib tahay. xaafid ibnu xajar kitaabka fadxiga la yidhaah suruud ayuu ku qoray,
shuruuddaas markii la helay waajib tahay. أولاً أن يكون الداعي مكلفاً حراً رشيداً قفكاً وحو يهلياً وإنه قف مكلف وقان كار وعقل إليه وإنه حري هو سأضان هاي وإنه رشيد يهي أو مثل حال أدو يهي يمت آخر ريقان فاسقة كو يهلينا كي يشواجب كو مهم أريد اللبات ويريد وإن اللبوخة في سندسك فهلينت وحل لويت إن مساكين سيه وإن له يهلا فقرارا وصدق اللبات إلا الجوانيو حتى أن يقولين أنا وحبها قاقين أرنت سبح الروح وليان وحال الجوانيا إلا بس رجل المسلمين إلا بس أدويو وما كان ناسا تكتو أن لبارك الجحيني أما أمان لبو بس أميني بس الدائقة وقول يالي وإنه مسلم يالي في الراجحة قال الله لغم يالو وحكالو الجوانيا ناسا سئلو سن منكر جرين وحكالو الجوانيا عدر إلى اللهين أبو غمق ناكتين حتى الدرينة أمد الفهية وارس كدها فيسا مركا ولا رياضين عاف أمال الدوركا مصوريان لكينين قبضي فريان قريها اللي قد جنين أرتر الوحي يا ريان لصمينين دمركا مريها حقاب أولا بسو أروسيو أقوى سوريكو كلا كدية اللي كبقوا حقا إلى اليوم حافظة كتاقا